premier wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waad diri kartaa si fudud hadda kala soo deg play store-ka premier wallet si aad uga dhowftid garoonka diyaaradaha aadan cadde hore u maray Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus horena uga qaada shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19 ogsoonow shahaadada COVID-19 la antee kama dhoofi kartid dalka si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kala maan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channel-kan war waxaan idhi geed baaxad weyno bulshadiisu waan tahay lagu arag baliya baas ballan aan ku dhigane kala maan ku soo biir kala maan di jardiin iska ballan sidoo nagatay warqoladaad kala maan kula ballantay waa maxay aan iska hubinne anna waxaan maqli jiray ballan looma dhigo ruux laba boglaa waxaan di ballantaayada laga rabaa inay ballanka fulise kala maan war ma haysaan aan idin waramo ma doorashada la ballan qaaday ayaa laga baxay warma biyo hoostooda la iska arkay warmi horta ballan uu saayay warku wiinay laakiin madiidan warku weelin ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jira war waligii waa degdegtaana wixii maanta dhacay aan idin sheegi rabay maadaama aadna sugi karin sabtida soo socota akhbaar ku saabsan aan idin sheegaya war uu Soomaali ana ma sugi korno sabtina dheerta war 28 juun ma la bedelay warba 18 mayba ma kaawdi luul yaa la soo hormarshay war ilaahay haydin xasiliye sabtida waxa furmaya la yiri shirki wada tashiga qaranka oo raisul wasaaru ballamiye madaxda maamul goboleedyada inkastoo ballanta Soomaalidu sidii loogu talagalay u fulin war madaxda Soomaalidu inta badan waxa ay la baxaan magacyo qurux badan waxaan maqleysa golaha wada tashiga qaranka golaha amniga qaranka golaha badbaadada qaranka golaha horumarinta qaranka golaha dhaqaalaha qaranka dhamaantoodna waxay ku dambeeyaan mid waliba magaca uu sheeganaya cagsigiisa war aan la yaabtay wiil soo balag midowga arabow erjareenaha warnimay oo qayaali ku noolka waayaan xitaa dhalinyaradii uu soo galay waxaan arkaysaa wiil dhalinyaro waxba hayn oo la leeyahay boos doktore professore agaasime injineere iyo koox koox isdhaaya wadanka idinka kala kiciya laantii lama soo karo war waxa soo tiri soo dhan qabyo qoraalka uu sababa war sabtiga waxay ku beegan tahay 26 juun oo ah maalintii ugu horeysa calan Soomaaliyeed oo xur ah ciidda Soomaaliya laga taago war Soomaaliland Soomaaliya kamid ma aha wad khaldantay war Soomaaliland uma socday warka iga dhageyso marka waxaan la yaabanahay sababta shirkan loogu soo beegay maalinta xurriyadda ad ma hawo mashquulay xagana wala qadeeha inta wala gacsheeha arriyadaha shirkan lagu beegay 26 juun bari kale ma loo waayay war madaxdeenu maalintay wax ballaminayaan kama fakaraan xilliga ay ku aadan tahay hadda ka horna madaxweyne farmaajo wuxuu baarlamaanka ballamiyay maalin jimca ah warkoodii meey u dambeysay maalintii shaqaalaha adduunka waakii madaxweynuhu baarlamaanka ballamiyo u tagay maalin fasaxayna ahayd warnimiyo habeey gudaandii birmaktub maasoo laaray madaxweynaha maalintaas horta hinaagsanay sababtoo ah mudukoran sigi lamada sana yalla ka argalay inoo kala labado fadaay war shirka doorashada looga tashanayo mustaqbalkii ummado dhan ku xiran yahay miyaa maalin xusuusi idin kala weynta war mustaqbalka ka hadlayso maalintaas aba dhashay xarfaan ay waayaan dhalinyarada waxa lagu maaweeliyaa madaxda mustaqbalka tihiin war maadaa inkiri kara in dhalinyaro Soomaaliyeed xurriyadda dhaliyeen war warka way iga qastan gaman aan la sugin meel aan la idin dirin waa la doonateen shirka sabtiga furmaya waxa looga wada hadlayaa baa la yiri maamulkii doorashada miyaa madaxweynaha dib loogu celinaya oo magudiyada doorashada laga laabtay war war ma sugtiin qodobada shirka looga hadlayo laba qodob ugu waaweyn baa la yiri mid waa jadwalka doorashada in la isku raaco maadaama labadii bilood hore loo sheegay isoo ku qabsoomin war ilaa November December ilaa February inay socoto miyaa la rabaa in la xalaaleeyo war waxba hays wareerinina way iska cadahay in madaxweyne farmaajo shantiisa sana banaanka taale war dib socod hadaan maqashiin waa doorashada Soomaaliya war dastuurka 4 sano ku qorneeyday goorma 5 sano laga dhigay war Soomaaliland bay iska bareejeenayaan war waaqla war ma haysiide madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliland waa shan la doortay laba soo bisa toddobaadan sano weey war nimiyo ah oo jawaari ma dihiil kaliya hayuubiyay yaa ogaay lan walba meeli falaw inoo alaabaysadaa war madayow Soomaaliland jawaar ma xukumo war waad naqasteen qodobkii hore halkaas aan uga gudbayay qodobka labaad oo kamida waxyaabaha shirka looga hadlayo wuxuu yahay la yiri barnaamijkii labada magaalo doorasho maamul goboleed kasta ayaa madaxda qaar qabaana la yiri inaan la fuli karin marka hadii milhal magaalo lagu soo koobo xaajadu waa fududaanaysaa baa la yiri laakiin hadii lagu heshii waa milhal magaalo inay noqoto oo la yiraahdo sidii hore loo daayo waxay noqonaysaa baa la yiri in la galgalo
geliyo gudiyo loo saaro waqtiguna sii dheeraado warar waxaan ku riyooday iyadoo min hal magaalo doorashada in lagu qabto lagu heshiin waayay kadibna gudi loo saaray gudigii loo saarayna markay xaaladda qiimeeyeen soo saareen go'aan oranaya in cal gudla wajawar ku qabto baladweyne iska dhaafo axmed madobana uu garbahaar iyo kismaaya ku qabto warnimay gudigaas hadii aanu kamid tahay fadnay adaalad fayl soo biifadi axmed madow wali arifaday doorashada boqol kogoboy sababtoo ay yeelada dhaxdhaxaad ama kismaayi garbahaaray warnimay horta gaalkaayo doorashada ma abdi qeybdiida ku qabanaya mise qorqor arriyadaha doorashada baladweyne lagu qabahaayo ma guud la waya dabageeda qaban raba mise general xuuda loo day raba warnimay doorashada kaafur galbeed baraawe ma lafta gareen baa ku qabanaya mise walaayada buda wariya walooyaha baad sheegdi meeli ku wareegana doorashadaan huduriyoon ay baydhoogi ku qabsadaana warmada iyo warmahayside walaayadu baraawe u dhawdahay waajid iyo xudur baa doorashada Puntland garaweeyo boosaase muran kama jiro bale kama jiro miyaatiri ay isaga filan tahay Puntland arrimaheeda war doorashada Soomaaliland maxayra gaadiidka lagu qabanaya mise teendada xalane war godka jilaa hadii aan lagu qaban bay nasiib leedahay war walaweyna waa warateene doorashada Soomaaliland soo timar hore lagu kala baxay maaha arriyada sabiday Abdullahna wuxuu yiri hoow Ilyaad deega isku agyal ismaana arkin ebed kor Ilyaad deega isku agyal ismaana arkin ebed kod haye war Abdullah ayay waxay ku duceysan jirtay ilaahow balaayada Ilyaad deegnaga dhig war war ma haysiine doorashadii Ethiopia ka dhacday waa lagu kala baxay Masar ba soo faragelisay war ma wabiga Nil ba ku fatahay dagjara ku guuleysay mas agjar war xisbiga barwaaqa ku guuleystay war waraalka raisul wasaare brother Abi Ahmed Haaji Cali ma doorasho qabtay mise shaati leeg buu tushay raisul wasaariga aan Mahdi guuleeyay waliba ka dheega jiray ya takabaru barlamaani amaraj war war kaaga dhex gelinine doorasho arintu waa dhaafto duqeyna socota tigreegiyana soo rogaal celiye qabaar moogaa tihiin waxaan la sheegay dagaalkii talaado bilowday ilaa hadda inuu ka socdo madaxweynihii tigreegana muddo kadib waxaa la arkay isagoo geed cadura mis dhigtay war goor mu saaxiba la toosay sayu misin dagaalka qayb galay warabi axmed hore u ballan qaaday in doorashada dhig ku daadanayo ballankaasna waa fuliyay qof kasto xil qaadana ballanka uu qaaday inuu fuliyaa laga rabaa warna man Soomaaliya baa may ba ka heesana tigreeya tigreeya bay barate oroma ma taqaniine war dagaalkii hore ee gobolka tigreega ka dhacay ciidamada Soomaaliya jabiyay baa leeyay tigreega markii intii kale ay ka cabsadeen hadda dagaalka markala dib uga bilowday ciidankii Eritrea naga jiray ma ku jiraan war ciidan ka dhacay caruurtii dhe tigreeya allo anbaa taagnaad ee dagaal waa un jira tubokh yallan ganzab allan war ma haysiina musharaxiinta ku tartamaysay doorashada Soomaaliland intooda badan waxay wateen suud buluug ah war madaxweyne Muusebix moogiyay war asagaba xidhe war warkayga dhex gelinay markaa anigu waxaan u fasirtay weli in calankii Soomaaliya xasuustaan arriyadaha Soomaaliland min ay suud buluug qaateen ma qaldana sababtoo ah calankan buluug ah mihi laga suray ugu horeeyse Hargeysay ahayd waana kii jira loo naxariista abwaanti maad sarreeyo manus qamo aan sidoo yahay agne kana sibgal nazare war Abdullah taa waxa ka dambeysay Soomaaliland markayga Soomaaliland markiisa war anigu waxaan la yaabanahay Soomaaliland dad cirka eegay waa kuwii xabsiga dhigayay suud buluug ah in lagu labisto sidee u ogolaadeen war buluug gaamida badan buluug kastaana calan maaha war shirka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda labadii maalmood aan soo dhaafnay socday taliyaha ciidanka booliska general Xijaaro ka hadlay wuxuu yiri war kala maankaaga hormartay macna kuma harin marka murankiina iyo warbadidiina xataa madaxdii baa la yaaban war walaweyn cid kale ha ku meereysanine anigu waxaan ogaaday calankan iyo xurriyadan inuu dhaliyay madaxweyne farmaajo sababtoo ah maalmaha xurriyada halkii la doonayay in calanka laga taago sawirada madaxweynaha farmaajo ayaa lagu bedelay meel walba sulan xurriyadii lehdankiina waa lagu hoos qoray SWL madaxweyne farmaajo si hoggaamiyay war Soomaa dhici karto madaxweyne aadan cadda inuu noqdo madaxweynaha koobada Soomaaliya in madaxweyne farmaajo ku taliyay war Soomaa dhici karto 22 sanadood ee kacaanka maskaxdii ka dambeysay in madaxweynuhu ahaa war maxaa diidaya Soomaaliya ninkii xureeyay in sawirkiisa calan laga dhigo arriyadaha madaxweynuhu waa astaan qaran calankuna waa astaan qaran haad ku kala jeclaateen war Cabdullaah hadaan la hurayn in la isku feerdhajiyay ahay war madaxweyne farmaajo inuu sida madaxweyne Muusebixii mujaahid sheegtaa u hadhay war qaran dumisaatiin horaa waxaa loogu heesay madaxweyne farmaajo dib u laaban mayne noodir hawsha noodir
وركدومي عقل كسر عبد هاشم عبد الله ورخلو وصار ساري شري ولي وضع هي قدام بيسنا وروح كوشة جاي قدي يبضن أو شرع الدراء هنا يشريان في شرع الدراء أنا كوشة غينا يان عقل كسر وروح عن صوم مرينا شرع منه غريان بوير ور عبد هاشم شرع عن وسكده جنيا عقل كسر دوم على نعي ما يكدجي ورتيسة شوار لون عينيو ور عبد هاشم مالك سينو ده شغلة دولة الشرع ماها سو قرن دي مسلمة ماها أريانا هو ما هيسين إندونيسيا دت kajogo dan waxa u dheera la yiri abwaan inda geel andalusi abwaan inda geel kan ga dheera duus eeyo kiishon ka gaabagna iyin araga warabwaan inda geel waxan ku aqaana allah yaa is garabsada kulli kala ma guurtaane war adeer oo maran kala guuray ma han su garabsanayna war adii lishal guursay lahan iska lagade isku soo guur allah tan kale war kala guur kimi la gaare waxa geel oo kala guuray waxa geel oo war qabiyo qaraaxba dagaasay war adeer ku guuray kada What is it?